dishigiisa laba ninba dibi wada lahaa dadka midna caws ku siiya midna biyaha saamiga ugu badan keebe yeelanaya midna biyo siiya midna cawska dhifaad buu qabsanayaa saamiga ugu badan ama qaybta ugu badan ma ka cawska yeelanaya mise biyaha waxa yeelanaya ka biyaha naam ka warranshi ya cawskuna waa qayb buu xilaya isaguna ha ka warranshi su'aal kale ku idinaya waxaad ishaa kasta godku nabi maxamed ku cibaadaysan jiray sallallahu alayhi wasallam waxa su'aasha godku nabi maxamed ku cibaadaysan jiray qaar al-xiraab wa sallallahu alayhi wasallam waxaad ishaa kasta godku ku cibaadaysan jiray nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam godka ku cibaadaysan jiray nabi maxamed waxaa la dhahaa walaal ma ku ku yaala qaar xira baa la dhahaa walaal su'aal kale ku idin xishigisa laba ninba dibi wada lahaa midna caws buu siin jiray midna biyo saamiga ugu badan keebe yeelanaya waxaan filayaa biyaha walaal meedeedu kulli ba xadduu biyo helo cawskana uu helaya xishigisa ninba laba ninba dibi wada lahaa midna caws ku siiya midna biyaha qaybta ugu badan keebe yeelanaya cawska laba nin baa dibi wada leh midna caws ku siiya midna biyaha qaybta ugu badan ama saamiga ugu badan ka yeelanaya biyaha helaya biyolaaya noolaan kara imikadaas haddaad waa dhiman haddaad biyo cabi weyde waxaa haqale ama saamig inta badan qaadanaya waa kaa biyaha la di ka cawsku daliid ku saraacaya cawsku haddaad dibiga cawslaan ma noolaan karo cawslaan ma noolaan karaa yaa ku yidhi waxaas annagaa soo dhaqan lahayn jirsinide imika waxaan leeyahay anu ilaa toban maxay dibiya misaad siinaysaa ma biyaha mise cawska ma yeela dibida ba qiimaha waa lacag badan ma shegi karo aniga anii misaad siinaysaa ma adiga de waxba ku siin maayo ya maxay gu diidaya de waan maxay gu diiday maafa waxaa nagaa ku siiya meelada dibida barhisiida ya maay ku siin maayo haddaad wax siinay waa naaxila ninba dibi wadale midna caws buu siiya midna biyaha saamiga ugu badan ama qaybta ugu badan keebe yeelanaya saamiga ugu badan waxay yeelanayaan su-aasha ugu celi maxaa tiri laba ninba dibi wadale midna caws ku siiya midna biyaha qaybta ugu badan kee yeelanaya qaybta ugu badan su-aasha hadda isku dayo jawaabteeda oo fikirka ay ambaaro waxay yeelanayaan biyaha cawskana de maadaama dibiga waxaanayaa biyuu wala wadaagi kara laakiin cawskana ma wadaagi karo awlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel
بان حساب تفرني يا حرف ضاو حصوصار حنانكي بلشدة حيركنا إسلام يوما أنت كوه حسلية لقلا عقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو ذهب شيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكون سيفين أكون إيو إيفيسمن أكون كحرا كون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه أي ذهب أذيكوا استعماله يا موبايل كاجا سمتل واحد أذيك أي ذهب لعجو قدر كرتا أكون كاجا لعجنا لجاك صدر كرو ست سنة وجالس عن كرتيد نقدقاك أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال كوا استعمال موبايل كاجا سمتل أذيك عصر جاه 4G أو حواري سؤال رصر يكون استعمال مركز تي مركز تا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group